magaalada Kismaayo waxay wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka ay keentay container agab caafimaad oo isbitaal Kumbalambinta kaas oo ay naga soo gaadhay jaaliyada Jubaland ee Turkiga joogto ayadoo u wakiilatay wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka in ay maaragtay ay hawl juhdi badan ay ka qabatay inay maaragtay soo gaarsiiso magaalada Kismaayo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ugu horeeyo aadan xaaji Fuluja oo arintaa iyada qayb weyn ka qaatay wada shaqeynteeda dadkii soo dhiibay iyo dadkii maaragtay hawsha inoogu waxeeyay aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa agabkan oo caafimaadka wax badan ka tari doono isbitaalka qolyaha curyaamiinta iyo dadkii maaragtay qalabka caafimaadka oo Kumbalambinta loogu talagalay waxaan maanta ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka Jubaland oo igala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane wasiir waxaan filayaa alaabtan waa alaabtii loogu talagalay caafimaadka kulli adaa aqoon aniga leh annagu waan wasaaka wasaarad ahaan waan keenay inaan kugu wareejiyo oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeego oo ilaahay kuma qaadaa tahay dadkii ugu dhib badnaa loogu waxeeyo oo noogu mahadcelino intaa unbay ahayd waxaan jeclahay inaad iga gudoonto bismillah siduu wasiirku sheegay maanta waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Kismaayo halkaas oo aan maanta kula wareegayno gargaar caafimaad oo runtii ay ku tabaruceen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Jubaland ee dalka Turkiga siduu wasiirku sheegayna ay dad fara badan door muhiim ah ka qaateen waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Allaah runtii meeshan si nabad ah isugu keenay marka labaadna waxaan rabnaa inaan u mahadnaqono wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masuuliyadda dowladda Jubaland oo runtii arrintan kaalin muhiim ah ka qaadatay annagana ka wasaarad ahaan aan halkan maanta ku gudoomayno waxaan runtii qayb ka tahay wada shaqeynta wasaaradaha Jubaland oo aan isleeyahay runtii haddii sidan loo wada shaqeeyo oo dee wasaarad walba ay mataqaanay doorkeedana qaadato aan isleeyahay wada shaqeyntaasna la xoojiyo in ay wax fara badan ka tari doonto kana qaban doonto guud ahaan shaqooyinka habsami socodka leh wasaaradaha kala gedisan Jubaland waxaan rabaa inaan mar kale u mahadnaqo jaaliyadda runtii dayaqdan la soo gaarsiisay ka wasaarad ahaana wasaaradda caafimaadka waxay ku dadaali doontaa aanana samayn doonaa in dadkii runtii mudnaa ay gaaraan loogana faa'iideeyo sida loogu talagalayna runtii loogu qaban doono waxaan boorinayaa in dadaalada noocaas oo kale runtii la sii xoojiyo lana ballaariyo mar kale waa mahadsantahay mudane wasiir